رئيس الوزراء هو رئيس الصومالية محمد حسين روبلي أيام ما أنت حلك كوري جير رئيس الوزراء عصبة ذلك حمص عبد برة ومالي كوري لعطك كرسوني ذا حل ما نظر قلها شعب كبرلمان كصوماليا حفلت كوبان اللقوق بتحفيز رئيس الوزراء يوم محمد حسين روبلي كم عسلامي شغاله سياسيين تيجودان شعب كصوماليا إلا صو شغيل مددي وحفيز كجوري وعن هالكاسي ويا عصبة قبل لا ضير رئيس الوزراء عصبة ذلك حمص عبد برة روبلي oo dalka reer wasaar ka ahaa muddo 19 bilood ah ayaa macsalaamiyay shaqadii uu hayay dawladda Soomaaliya isagoo ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan nabaal badan loona arko halyay Soomaaliya ka badbaadiyay burbur iyo colaad ka qarxil lahayd magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Injineer Maxamed Xuseen Roble waxa uu si dadban weerar afka ah ugu qaaday Professor Maxamed Haaji Ingiriis oo dhawaan wareysi uu siiyay telefishinka SMS ku weeraray reer wasaar Roble Ra'iisul Wasaaraha hore ee dalka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku soo badanayaan shakhsiyaad sheeganaya darajooyin sare oo aqooneed ama culimo kadibna u gafa dadka magaca ku dhaxlay bulshada Soomaaliyeed ee dalka u soo shaqeeyay Roble ayaa sheegay in dadkaas oo badankood ku shaqeeyo laaluush loo adeegso magac dilka iyo sharafka dadka masuuliyiinta ah ee dawladda Soomaaliya waxaana ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan dadka noocaas ah sidoo hadalka u dhigay lana aaminin xog kasta oo ay bixiyaan professor maxamed xaji ingiriis ayaa wareysigiisa ku sheegay in maxamed xuseen roble uu diiday inuu wada hadal ka galo eedeen uga timid professor abdullahi shaq abdi samad oo bilooyin koor lagu afduubtay dalka kenya barse markii dambe la soo badbaadiyay afduubkaasi waxa uu abdullahi abdi samad ku eedeeyay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble isagoo sheegay inuu ka dacweyn doono dalka oo dhalashada labaad ka heesto ee sweden Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqada dawladda ka tagay isagoo ay guddaan shacabka Soomaaliyeed u arkaan siyaasi dadkiisa u soo shaqeeyay waqti adag isla markaana qabtay shaqooyin badan oo adkeed in la qabto waana qofkii ugu horeeyay oo la bedelo iyadoo siyaasiyiinta iyo shacabka ay si isku mid ah ugu qanacsan yihiin shaqadii adkeed ee uu Soomaali u qabtay muddadii uu xafiiska joogay dhinaca kale xilibanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay wada jir u yeesheen kana dhacay hoolka xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay su'aalo adag ay ku weydiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wasiir Beyle ayaa ku qalqalay su'aalo adag oo la weydiyay kuwaas oo qusay maaliyadda Soomaaliya waxyaabaha ugu adag ee la weydiyay waxaa ka mid ahaa sababtii aan xisaab xir loo sameeyin 4 sano ee la soo dhaafay lacago si qaldan loo isticmaalay iyo dagaalkii lagu qaaday gudigii maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in xisaab xirka miisaaniyadda sanad kasta uu u keenay jiray gudoonka golaha shacabka laakiin uusan marna gudoonku keenin fadhiga baarlamaanka waxaana eedo dusha ka saaray gudoonkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka xilibaan Sacadi Yaasiin Haaji Samatar oo sidoo kale ka tirsanayd baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa wasiirka maaliyadda weydiisay su'aalo oo qaarkood jawaab u waayay waxayna ahayd markii ugu horeysay ee su'aalo sidan oo kale ah la weydiiyay wasiirka Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo 5 sano ee la soo dhaafay ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa u muuqday in xafiiskiisa uu ku macsalaameynayo eedo maaliyadeed oo waaweyn iyadoo ay dhawaan u yeereen xafiiska xir ilaalinta Soomaaliya waa soo warqad ay u direen ku sheegay inay wax ka weydiin doonaan arrimo la xiriira maaliyadda dalka